Lack of medical care, education, harsh living conditions, loss of the strength and ability of the youth, as well as suffering of children, mothers and the elderly. Such is the case of the Somali refugees living in Somalia's refugee camps since the outbreak of the civil wars which swept across the country in 1991. Today, peace in the city is improving and government institutions are being constructed. Recently, there have been elections whereby the president and parliament were selected, and there has been a gradual evacuation of anti-government movements from most cities in Somalia. Somalia is moving towards a new path, and within 20 years, we can say it will be a country that is amongst others in the world. Many expatriates flock to Somalia with knowledge gained from countries which they came from. Quest's MIDA is a joint project between UNDP and IOM that uses skills and expertise from qualified Somali expatriates from the diaspora, which provides opportunities for applying those skills for the benefit and development of Somalia. The number of Somalis living in the diaspora has increased in its size, geographical scope, professionalism, and influence in the last decades. It is estimated that about 1 million Somalis are living abroad. Quest's MIDA wishes to tap into this pool of knowledge in order to assist institutional development and capacity building of beneficiary institutions in Somalia. I came across the Quest MIDA program on the website, and I think it's like a very commendable thing what they do, that they put qualified Somali expatriates to put their human capital assets into their country and to contribute into capacity building and strengthening organizations. And I think it's really also commendable that they encourage especially women from diaspora to invest their resources, their skills, their training, everything into their country. They see that as like a very positive thing, you know, to have experts that are actually Somali that come back and they invest their knowledge and their resources. And also these companies and organizations, they need the resources that IOM and Quest MIDA can provide. Sometimes they need capacity building on organizational level and also to strengthen the organization. For the past 20 years, I see and listen to family members talking about how Somalia has failed. But all we do is talk about it. And they call it Fadikudir. And I intended about a couple of years ago maybe to come to Somalia on a voluntary basis and to do something. And that was my initial intention. So I've decided to prepare myself for about 8 months, and then I used to visit the website. I applied to the job here for the disaster management agency, and I secured it within 3 months, and here I am. Markan aan Saudi u soo laabtay hal sano ka shaqeynay, waxa dareemay dadkan kuma baahna. Aniga sanadka aan shaqeynay adiga waxa aqoonaa tahay, laakiin still waa lagu fogeynaa, waxa lagu leeyahay wadan afrikaana ka timid adiga oo ka fiican fikradooda ka fiican xataa oo ka maskax fiican, laakiin waxa la soo dhaweynaa dadkii wadanku dhashay. Marka aniga mar walba waxaan dhahaa qof walba wadankiisa shacabigiisa soo dhaweysanaa. Marka aniga waxaan waqtigii iskaga dhuminaa meeshaan, waxaan iskaga dhuminaa cilmigeeda intii yar uu Ilaahay soo baray, waxaan dhahay dadkeeda aan bara. Hadda meeshaan way cusub tahay, intii qofaa shaqo ka siiyey, intii qofaan wax ka create gareeyey oo ku noolay businesska aan sameeyey, kan bulketiga sameynayay dalkan kasoo iibsaday, birtii dalkan kasoo iibsaday, cawska u jeedinaysaan dalkan kasoo iibsaday, alwaaxan iyo miiskan ujeedaan dalkan kasoo iibsaday, shaqaalaan u sameeyaa eri. Marka waa waxyaalaha aan ku fikirayay in la create gareeyo oo anna aan dareemo in la igu tahday aan u imid challenge-da inaan ku sameeyo. Waa hab cusub oo maaragtay bilowday oo u baahan maaragtay muxuu ahaa curin iyo in la sii maaragtay muxuu ahaa wado oo maaragtay muxuu ahaa Soomaaliya ay qof walba qeyb meeshay joogtay ka qayb qaadato. Dadka yaroo dowladda ku magacaaban waxay qaban karaan, ma taqaanaa maxuu ahaa, ma jiraan maaragtay muxuu ahaa
haddaan soomaalida kulligood maarata ganacsatadooda iyo shacbigooda iyo maarata ururadeeda bulshada iyo aysan iyo qurbaha oo lagu malaynayo mataqaana maskaxdii soomaaliya oo maarata iyo hantida maanta dadka wax haysta. Marka waxaan ku dhiirigelinaya dalkooda dib ugu soo laabtaan ayna ka qabsadaan maxaan ku dhahaa danahooda, waayo waan garanaynaa qurbaha dhibka lagu hayo especially dadka waaweynaa oo waxbarashadana dhaafay shaqooyinna aan haynin oo muddo 20 sano iska fafadhiya oo maxaa ku dhahay raadiyaasha dhegeysanaya oo Soomaaliya maxaa laga sheegay iyo maxaa dhacay iyo wale inay inta cimrigooda ka hartay ku soo celiyaan khibradoodii iyo waayo aragnimadoodii dalkooda kuna soo laabtaan.